ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolada Baay iyo Bokool ayaa waxay halkaasi ka bilaabeen howlgallo joogto ah oo markaa lagu bacsanayo maleeshiyada argagixisada ee shabaabku iyagoona saraakiisha ciidanka ee gobolladaasi ay sheegeen in xilliganba diyaargarow ballaaran ay ugu jiraan sidii guud ahaan deegaanadaasi argagixisada loogu sifeyn lahaa. Warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inoogu soo diray Siraaji Sheekh Isaaq. Taliska qaybta lixdimaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ka kooban Baay, Bokool iyo Gedo ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxaana qorshuhu yahay sidii Al-Shabaab ka haraadiga kuwa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya muddo kooban looga sifeyn lahaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa gaarka ee Koonfur Galbeed ayaa heegan la geliyay, waxaana sidoo kale taliska uu soo bandhigay gaadiid dagaal oo aad u tiro badan, waxaana ciidanka ay u muuqdeen kuwa si aada ugu diyaar garoobay la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo la fulinayo awaamiirti ka soo baxday madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku aadanaa in dalku uu galayo dagaal. Ayaa waxaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaantoodii laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyadaasi ciidan. Howlgal si aada loo qorsheeyay ayaa ciidanka waxay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Ideeda u dheero oo u dhexeeya deegaanka Awdiinle iyo Bardaale, waxaana ciidanka dagaal culus halkaasi ay kula galeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana halkaasi 10 lama ilaawaana looga dhigay maleeshiyaadkii go'doomiyey waddada isku xirta Awdiinle iyo Bardaale. Ciidanka waxaa goobta ay ku dileen qaar ka mid ah maleeshiyaadkii go'doomiyey waddada, waxaana ay ka soo furteen hub ololus oo ay ka mid yihiin wariyaasha loo yaqaano BKM-ka iyo sidoo kale ECO-47. Taliska qaybta lixdimaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta aan booqday, waxaan kula soo kulmay ciidan aad u fara badan oo halkaasi heegan lagu geliyey, waxaana xilligaasi u khudbeynayay taliyaha qaybta lixdimaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Ibrahim Yarow, waxaana ciidanku u faray inay u diyaar garoobaan dagaal dhowaan lagu qaadi doono maleeshiyaadka Al-Shabaab si bulshada Soomaaliyeed looga qaado culaysyada faraha badan ay ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Amarkii ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, abanduulayaashiisa, taliyaha xoogga, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, in dalka uu galayo dagaal, dagaalna lala galayo Al-Shabaab. Al-Shabaab waad ogtihiin dhibaatooyinka uu ummadda u geystay. Annaga iyo Al-Shabaab dagaalku waa naga dhexeeyey, waa dagaalamaynay. Laakiin dadka masaakiinta ah oo guryaha jooga, in la dhameeyo qorshaha kuma jirin. Al-Shabaab masaakiintu dhameeyey 14 Oktoobar, nin moog idinkuma jiro kulligiin. Hadalkayga si fiican ma loo maqlaa? Dagaalkaas la laamiyey dhammaan qaybaha oo dhan, amarkii ka soo baxay madaxda sare in la fuliyo la rabaa, la howlgalo, loo dhaqaaqo nimankan arxanlaawayaasha ah oo ku soo gabanaya diinta. Diinna ma wadaan, diinna shaqo kuma leh, waa wada ogtiin kulligiin. Diinta Islaamku ma ogola qof bini aadan ah oon waxba ka galabsan in la dilo. Diinta ma ogola, xaaraam waay. Ama wax galabso ama wax galabsanin, qof kasta oo Soomaaliya inay dilaan ay go'aansadeen. Inaan la dagaalanno, laga hortago, meelaha ay joogaan lagu raadsado ayaa la rabaa in loo diyaar garoobo. Sida hadda maalmahanba diyaar garoobka guutada 7 oo hadda taliyahaadi inta uu taagan yahay uu maalmahan guutada usoo diyaarinayay isaga iyo abanduulihiisaba, ururkii taliska idinkana inaad u diyaar garoobaan la idinka rabaa. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee laga dareemayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa imaanaya xilli dhowaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sheegay in dhowaan dalka uu galayo dagaal, isla markaasina qorshuhu yahay sidii Al-Shabaab looga sifeyn lahaa dhammaan gobollada dalka Soomaaliya. Taliska qaybta lixdimaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka mid ah meelaha sida aadka looga dareemayo dhaqdhaqaaqyada ciidan, waxaana durba la diyaariyey ciidankii dagaalka la gali lahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona saraakiisha qaybta lixdimaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay ballan qaadeen in dagaaladaasi lagu qaadi doono Al-Shabaab iyagu safka hore ay gali doonaan. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.